allaha u naxariistay muwaadinkani soomaaliyeed ee naftiisa isku dhaafiyey magaalada bulugwan ee xarunta gobolka limbobo ayaa waxaa lagu magacaabi jiray guuleed cabduqaadir maxamed, waxauna ka shaqaynayay goob warshad ah oo lagu dubo rootiga kaa uu lahaa abtigii oo muddooyinkii dambe ay isla shaqaynayeen. cabdiraxmaan cabdinaasir isxaaq waa mid ka mid ah abtiyaasha guuleed oo shaqo wadaagay ahaayeen. waxa uu ii sheegay inay wadeen qorshe ay dalkii hooyo dib ugu celinayaan guuleed, maadaama uu dhibaatooyin badan ka sheeganayay muddooyinkii dambe, gaar ahaana inay aada ugu adag tahay nolosha halkan. waxay ahayd ulajeedadeedii, maadaama ninkan daraad aan ka wada hadalnay oo waalidkiisii aan ku celinay dalkii, isagana waxa labadan beri uu kacsan yahay, isu gubahay, bal maanta wareyso si fiican ulajeedadiisii maxay tahay, muxuu saa u noqonayaa, bixitaanka muu ku xun yahay, ama maxaa qorshe isaga uu wata, bal si fiican guuleed waxa uu ka shaqaynayay qaybta la socoshada iyo maamulka shaqaalaha warshadan samaysan rootiga, kadibna waxa ay isku dhacyo dhex maray asaga iyo shaqaalihii kale ay keentay in shaqo joojin ay sameeyaan dhammaanba shaqaalihii kale ee la shaqaynayay. kadibna guuleed maamulkii ka sarreeyay waxa ay siiyeen inuu nasiino galo maalmo yar inta laga xalinayo buuqa u dhexeeya asaga iyo saaxiibadii ay shaqo wadaaga ahayeen, sida uu sheegay abtigii cabdiraxmaan. gacanta ku hayay si fiican uu shaqaynayaa, hawshiisa uma xumeen si fiican, laakiin xagga dabeecad ahaan isku dhac yar ku bilowday. saas darteeda guuleed waxoo waxaa keentay in waxoo shaqada waxoo kanaysta ama loo diro guriga hooyo. balse dhanka kale qaar ka mid a saaxiibadii oo aan la sheekaystay waxa ii sheegeen guuleed uu ahaa qof aada ugu wanaagsan isfahanka iyo sheekada, balse muddooyinkii dambe ay jireen isbedello ku yimid noloshiisa, sida uu sheegay cabdikariin nuur oo ka mid ah saaxiibada marxuumka. laakiin ka dhaqan ahaan dad qaabka ula isticmaalayo kuu sheekeynayo oo mar qaarta ku leeyniyo mid ka mid a maalmaha loogu talagalay inuu fasaxa ku qaato ayay noqotay maalmihii uu qorsheystay in guuleed naftiisa uu islaafiyo, balse ka hor waxa uu wacay hooyadii oo joogta gudaha dalkii hooye Soomaaliya, waxuuna ka codsaday inay cafiso, waxaana u sheegay inuu doonayo inuu naftidiisa gacantiisa ku gooyo. abtigii cabdiraxmaan ayaa ii sheegay in daqiiqado ka hor inta uusan isdilin guuleed uu yimid qolkii uu guuleed ku jiray isagoo uu doonaya inuu la sheekaysto kana la hadlo arrimo la xidhiidha safarka loo qorsheeyey, balse guuleed oo xilliga u muuqday inuu diyaarsaday waddada iyo naftiisa isku dhaafin lahaa uu ka codsaday abtigii inuu qolkiisa ku laabto isagana uu imaan doono. waxaas dhahay guuleed maxaa daaray maanta aaway guuleed wuu jiifaa qolkiisa ku jiraa, waxaan damcaynaa u taga aan soo kiciyo aan soo kaxeeyo. markaa imaaday ilbaabka aan damcaynaa soo iska furo, wuxuu rabay inaa ilbaabka iska furo, xadig buu ku xirtay ilbaabka. wuxuu yidhi anoo la hadlayn wuxuu igu dhahay abti waan ku imaanayaa, bas waxaa u gartay nin oo soo baxraba oo soo diyaariyay ama ii imaanaya. bas waan ka tagay, waxaan nusax iyadoo la maraayay guuleed waxaan ay wuu iga daahay, waxaas dhahay abti ninkii guuleed ay wuu iga daahay ama hurdada ku laabtay. daawadayaal, intuusan guuleed isdilin wuxa uu jiifay sariirtan dhinacayga taalla, dan sida ii sheegeen abtiyaashiis waxa uu soo qaatay xarig islamarkaana allaha u naxariistay muwaadinkani soomaaliyeed oo naftiisa isku dhaafiyey magaalada bulugwan ee xarunta gobolka limbobo ayaa waxaa lagu magacaabi jiray guuleed cabduqaadir maxamed, waxauna ka shaqaynayay goob warshad ah oo lagu dubo rootiga kaa uu lahaa abtigii oo muddooyinkii dambe ay isla shaqaynayeen. cabdiraxmaan cabdinaasir isxaaq waa mid ka mid ah abtiyaasha guuleed oo shaqo wadaagay ahaayeen. waxa uu ii sheegay inay wadeen qorshe ay dalkii hooyo dib ugu celinayaan guuleed, maadaama uu dhibaatooyin badan ka sheeganayay muddooyinkii dambe, gaar ahaana inay aada ugu adag tahay nolosha halkan. waxay ahayd ulajeedadeedii, maadaama ninkan daraad aan ka wada hadalnay oo waalidkiisii aan ku celinay dalkii, isagana waxa labadan beri uu kacsan yahay, isu gubahay, bal maanta wareyso si fiican ulajeedadiisii maxay tahay, muxuu saa u noqonayaa, bixitaanka muu ku xun yahay, ama maxaa qorshe isaga uu wata, bal si fiican ugula hadla. guuleed waxa uu ka shaqaynayay qaybta la socoshada iyo maamulka shaqaalaha warshadan samaysan rootiga, kadibna waxa ay isku dhacyo dhex maray asaga iyo shaqaalihii kale ay keentay in shaqo joojin ay sameeyaan dhammaanba shaqaalihii kale ee la shaqaynayay. kadibna guuleed maamulkii ka sarreeyay waxa ay siiyeen inuu nasiino galo maalmo yar inta laga xalinayo buuqa u dhexeeya asaga iyo saaxiibadii ay shaqo wadaaga ahaayeen, sida uu sheegay abtigii cabdiraxmaan. uu gacanta ku hayay si fiican uu shaqaynayaa, hawshiisa uma xumeen si fiican, laakiin xagga dabeecad ahaan isku dhac yar ku bilowday.
سازدرت هذا قولت حوا وح كانت هي إنه حوا شقد حوا وكنست أما لادر قروق هاي بل سدنك كلا قار كم إذا ساحب بدي والله شاكست وحي شاكين قولت وها قف أدوه ناكسن إسفان كي يشاك هذا بل سمدوين كي دنب أي جرين إسبدل لكوي من نلشيسا سيدو وشاك عبد كرين نور أو كم إذا ساحب بدا مرحوم كا لكن كدا كان هان تدخاب كل استعمال هاي وكو شاكين هاي ومر خارت أقول لي نيو إن محل ليه جلسة أو هذا كقابك أو تاليو يسوي استعمال كصحة استيرانتي صحة استوكل يعني بيفي جسني أدوف يعني أصلي مرك لا يري محل ليه جري واحد درج سكاد استعمال يو حسمان وكو جاي مر بدنا وين جري أو حلو شيء جري مت كم إذا مال مهل لوجو تلاقي إنه فصح كو قات أي نقطة مال ميو قرشستين قول النفطي سو إسرافيو بل سكور وح وعيه يدي أو جوكت جذا هدلك هو يا سوماليا وحونا كعصرين عفسو حنا وش يجين ودون يو إنه نفطي ديسا قعدي سكو جيو abtigi abdirahmaan ayaa ii sheegay in daqado kor inta uu san isdilin guuleed oo yimid qolkii uu guuleed ku jiray asagoo doonaya inuu la sheekeysto kana la hadlo arrimo la xiriira safarka loo qorsheeyay balse guuleed oo xilliga u muuqday inuu diyaarsan yahay wadada iyo naftiisa isku dhaafin lahaa uu ku codsaday abtigi inuu qolkiisa ku laabto asagana uu iman doono waxaas dhay guuleed maxaad aray maanta aaway guuleed uu jiifay qolkiisa ku jira waxaan damcaynaa oo taga aan soo kiciyo aan soo kaxeeyo marka uu maaday ilbaabka aan damcaynaa soo iska furo wuxuu rabay in aan ilbaabka iska furo xadig buu ku xirtay ilbaabka wuxuu yiri anoo la hadlin wuxuu yiri abti baan ku imaanayaa bas waxa uu gartay in oo soo baxro oo soo diyaari ama ii imaanaya bas waan ka tagay waxaan nusac iyadoo la maray guuleed waxaan ay wiiga dahay